ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee soomaaliya xasan cali khayre war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiskiisa ayaa waxa uu si kulul uga hadlay duqayntii dhowaan ka dhacday xeebaha dalka yeman kaasoo lagu laayay qaxooti soomaaliyeed oo ka soo barakacay dalkaasi kuwaasoo ku sii jeeda dalka suudaan waxaana lagu sheegay war-saxaafadeedka inuu la murugooday dhimashadii ku timid qaxootigii soomaaliyeed oo lagu laayay xeebaha dalka yeman ra'iisul wasaaraha ayaa taasi u diray qoysaskii iyo qaraabada ay ka baxeen dadkaasi sida xaqdarrada ah loogu laayay iyagoo uu ku safraya xeebaha dalka yeman waxauna cambaareeyay falkaasi ka baxsan bini'aadamnimada iyo xuquuqul insaanka sidoo kale ra'iisul wasaaraha ayaa dalbaday in la baaro falkaasi iyo cidda lugta ku leh maadaama ay dadkaasi ahaayeen dad aan hubaysanayn oo aan waxba galabsan una badnaa haween iyo caruur ugu dambeyntii ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee soomaaliya xasan cali khayre ayaa faray holwadeennada wasaaradda arrimaha dibadda inay ka caawiso qoysaskii ay ka baxeen dadkaasi lana wadaagaan wixii macluumaad ah ee laga hayo dadka geeriyooday iyo kuwa haatan